وحواية مركي بربرتي لعي الله باتسنا لبسي لعي وحانا اللي قدوا بي الدولة دجرتي ولا حان رمي الله مصانا اللي قدوا بي وحان ليه لين أنك مركا وردلقات كيوانا قد ماضي هذا نساك وانا لك قسيد ديري وحاد يشين دلقات كيانا لك قد ميني انتا دلقات هينو او وراك ومد صوماريد او ييرينو او صبرينو waxaa la yeelayaan nala ka daba geynine xaqaan leenahay hana la siiyo dawladduna allah ilaah dawladda anaga ah lahayn waaye hadda waa iska soo keenay horjeedisayo ma aqaan biga kidib say naqdo laakiin doonta magaciis waa helay leeyd maxamed siyaasad barood military oo ciidamo kala duwan haystana ahad li bakarti bi waayay maada allah midaan anaf gooyo booqo kar iska dhaaf midaan af gooyo booqo karin oo intigi karin iska dhaaf maxamed siyaad maro raas khasayri sar sabuun intu ka dhaxayso xukumaay oo dadka geel jira oo dhihi jiray war heesku waramin maxamed siyaad dadkan geel la jar dada ugu jiray aa aburi waaya dad marka hadday u qabaan inay muga dadkan aburi karaan iyagu ma aburi karaan waxay soomaaliya u soo horseedayeen u soo jiidayaan in dadkan iyo ka caawiyo soomaali may rabtaa aad waa eeda soo dhaweyntii iyo gogoshaan ahay walle ma eedi soomaali ayaga tagtay inay yiraahay naga soo jiidaya laakiin waaga ma dhahayna mana dhihin waaga hadda koo yaa nala ka soo yaanal ku qasmi haa ka hadii nala ku riixo waa imaahe waa nala ku riixo waaya waa nala ku riixo waaya yaa nala ku riixin annaga saasaan leenahay ummada soomaaliyeed ha maqasho adduunyadu ha maqasho qof aan ka qarayna ma jiraan ayakuna ha maqlaano mana iyo alla ila saaso anfacaysay qaran soomaaliyeedan ku hogaamayna ay leeyihiin ha ka timaadaana ka jawaabaan haddii ayna ka imaanay ka jawaabi waayaanna jawaabta lamaad wala ku habboona naga imaan doona wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.